السلام عليكم اصحاب طمل مغلا. السلام عليكم أصحاب تملي مغلا. السلام عليكم أعضائي مقشان إي شيغا. والله يفكي وحبينك قدن I don't know why. السلام عليكم ورحمة الله أصحابته وين السلامي وحا اسكو دي بل عاو انان وابي اي شقيم واي حدير تانان او جيدا ان لا اما قلب الهورت اي شاق ما لا مقلا
أصحابته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل جين وحدك السلام سلام تسلامك. الله سبحانه وتعالى يا وحولي مهد بلارن وحان إذن كعود سنة يا إن شاء الله بروغرامك إنت أنا نقلي كلمة دي ده إن آت قفل بو هاديرتان كله في تشير أو آت قدرتان أصحابتي نمساحي بدين بيتشكينا أودرتان إن رينير مرة وأنا إذلقي بصدو مركا إن رير أمريكا I think late بيو تهي و very late تتكولي بالشقة ذا بريلي وقت دنبا إيو تهي إن دادكا أفريكي إيو صومالي ميلاس جوغا إيو وحي أتها وقت في عن anyways شير قرية and people will see it إن شاء الله مركي أما سوكا عان أيغا أي أركايو إن مركو هذا مركو هروا إن سلامي سودا وادا سأولدكي سودا وادا كعمو هذا فرنك سودا وادا ما ليجري صمالي ليجري ساس ليجري كعمو فرنك سودا وادا مركو سودا وادا دمانتي إن شاء الله عدكي قهرتا كلير ميهي I wanna make sure that كلير ميهي ملاي مقلا yes or no إي سوقر سفع عن مئي مقشان مسعود كي جو جو آيا وهجاك ها والم سو دوادة حنيفة long time hope you're doing great I know you came back لكن كم صو سلامين أما قف هنا وأوجدة I hope everything إني okay يهين فيصل و فيصل دري وكوجدة وحالي يرنك وأردية يا وأرين وناكسن ويا تشاينيز كوميلين أديكن سيدو كله قف اسكهول بدن واسكو أرض بدن بنا هاي مركز سودا وهذا إن شاء الله أصحابتي أنا شير قرية إلا هاد وح شير لهم وجدي شير تبل يقود ذالة إن والله الحمد لله إن أبايو شستا حواي و ما أنت فصح لها عيو اللي سكور دو ما أنت للمركة إن حق مضير يربا يقول صور عيو السير دتك ولا لها أو في سو جيدة لقي بصو مركة إن سيدا سويان مركة إن بل شير قرية أو كومنت قرية أو حق مضين سو داي أو محامي شلقو هايا إن أنيقا إن أنا إذن كقدعو een reasonka aan saacadaas u soo galay runtii een saddex arin ayaan u soo galay een mid waxa weeye shilkii ama qaraxii ka dhacay Muqdisho een maantana qarax kale ayaa wuxuu ka dhacay Boosaaso sida warku igu soo gaaray een waxa kale to oo jira dadka markii in general la fiiriyo een umadu way isku dhaxyacsan tahay dhinacyo badan ayaa la isaga dhaxyacsan yahay een waxaa jiray aayad quraan oo yaani dhahaysa een tii waxa loo yaqaan ama arkino
تي waxa loo dhahaa jahawareer ayaa umada haysta dhinac kastuu ka haystaa wuxuu ka haystaa dhalinyaradii wuxuu ka haystaa maxay ahayd odayaashii waxgaradkii yani dhinac kasta marka aa fiirso dadkeena waxaa haysta tii aan meel yani loo saara aan la garanayn waxyaalo badan ayaa marka tii haas keenaya ama jahawareerkaas waxyaalo badan baa keenaya waxyaalahaas keenayana haddii dadka waxgaradka isku sheega aysan qeexin ama aysan tilmaamin runtii waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ku baraarugsanayn amaba aysan ku hore ugu baraarugin amaba inay ku baraarugaan waqtigay ku baraarugaan yani waqti too late ah oo fandaali xeero kala dhaceen inuu qofkaas uu ku baraarugo runtii time aada u fara badan ayaan ama waqti aada u dheer ayaan haddaanu nahay soomaali dhibaatan haysatay marxalada aada u kala duwanna waa soo marnay dad waxgaranaya ama maxay ahayd dadka wax qoraayina kama aysan qorinin marxaladihii aan soo marnay marxalad waxaan soo marnay lagu jiro yacni dowlad ayna haysatay ah dictatorship oo long time ah ayna haysatay oo dad badan ay dareemeen in cadaalad darro yacni ay haysato ama ka haysato dhinaca maxay ahayd dowladdii oysan ku lahayn awood ku lahayn af ku lahayn yacni dhibaatooyin badan oo saasoo kaleeta ah waddankii oo horumar jirin qofkiion xor ahayn oo qof xorriyadiisii uusan ka hadli karin oo waxyaalo badan laga yaabay inaysan u suurtagelayn inuu voicekiisa u dhiibto waqti diintii iyo maxay ahayd culummadii la dilayo ama la baabi'inayo ama la xirxirayo dadkii kasoo horjeeday yacni dowladdoo kaleeto ama diidanaa waqti la xirxirayo oo qofkii juq dhaha xabsi la gelinayo waxaa soo marnay marxalad kaloo ku xigta oo ah kacdoon inay dhacaan kacdoona ay dhacaan ilaa iyo dowladdii isaa ku dhacday dowladdii markay marka saa ku dhacday dadkii ama dadkii maxay ahayd isa soo abaabulay oo arrintaas ka dambeeyey kamaysan fakerin dowladdan way dhacday what's next what balaan maxaa ah dowlado badan baa la ridaa laakiin wax balaan cad oo ama maxay ahayd dowladdii ama waddankii gacanta loogu dhigo oo waddankii inuu total collapse noqdo oo over 10 years ku dhawaad lasoo celin waayo calankii iyo waddankii sharaftii ayaa meeshaas ka dhacday waa marxalad kaleeto oo dadkii yacni dagaal joogta ah oo dadkii iska soo horjeesteen oo isaga soo horjeesteen jabhada ahaan ay isaga soo horjeesteen ay isaga soo horjeesteen qabiil ahaan ay isaga soo horjeesteen qaarkood diin ahaan ay isaga soo horjeesteen oo ay dhasheen intaas oo kooxood oo kala duwan oo intaasoo magac leh ay dhasheen kan waa islaax kan waa alitixaad kan waa alhebel kan waa yacni khawaarij kan yacni waxaa dhashay intaas oo yacni ama inay jireen kolley anagu kumaana baraarugsanayn waxaa dhacday dadkii maalka lahaa lacagta lahaa aqoonta lahaa iyo dadkii caamada ahaa oo dadkii reer guuraag ahaa oo baadiyaha deganaa inay isku nolol noqdaan oo dhulka wada galaan oo nin shalay millionaire ahaa adduunkiisii oo dhan inta cagta la mariyey in uu ku lugaynaayo yacni markii lasoo qaxay jidadkii abaar waald uu ku lugaynaayo oo dadkii ay simaan oo waddankii uu noqdo waddan yacni meesha ugu xun oo waddan u tegi karo uu tegey marxaladaasaa lasoo maray waxaa lasoo maray marxalad waxbarashadii iyo horumarkii iyo maxay ahayd dunidii aan la tartami jirnay aanan awood u yeelan in lala tartano ee aanu noqonay dad wax loo tuugsado oo xerooyin lagu oodo oo 20 years ku dhawaad laga helo dad aan weli isku lugta dhigin waxaa dhacday in dadkii
magaalooyinka degana ay u guuraan baadiyihii iyo ay rurguriya tuulooyinkoodii ay ku noqdaan, oo soomaali ay kala shaandhowdo, oo ay u kala baxdo qof walbaba iyo meeshii aad ka timid ama far aad ku lahayd. Qof xamar ku dhashay oo aabihi ku dhashay oo awoogi ku dhashay waxaa leeyahay waxaa ku noqotaa meeshaa ka timid, because qabiilkaaga halkaasuu ka yimid, waa markii la qaxay oo laisdagaalo oo laisku baaba-ay. Nin walba meeshii awoogi sheegan jiray ama awoogii sii hore lagu tilmaamay buu u qaxay. Waxaa marka dhacay wareer jahawareer, wax yacni qofkii direction siiya ama wadiiqo siiya uusan jirin, ee qofku saasu ugu wareegayo ninba meel uu ka dhacay. Adduunka afartiisa been jaha la aaday. Carabihii qaar baa ka dhacay, Yurub qaar baa ka dhacay, Australia qaar baa ka dhacay, Africa qaar baa ka dhacay, North America, yacni everywhere, China, meel walba Soomaali way ka dhacay. Yacni waa ka helaysaa. Kuwii gudihii joogana wax opportunity ah iyo wax horumar ah aysan haysan, wax ay ku tiirsan yihiin oo kala haga oo dowlad saxana aysan jirin. Intaasoo wax marka markii ay isku soo darsameen oo ay meel isugu yimaadeen, waxaanu noqonay dadka ugu hooseeya ee lagu tilmaamo the lowest, yacni meesha ugu xun dad gaara. Muslim baanu sheeganay, waxaanu nidhi 100% waxaanu nahay muslim, waxaanu nahay dad hal ah oo soomaali la yiraahdo, oo isku diin ah, oo isku dhaqan ah, oo isku dad ah, oo allay subxaanahu wa tacaala yaqaana. Laakiin markii actionkeena la fiiriyo iyo tilaabooyinka aanu qaadnay iyo dhaqanka aanu la nimid, adduunka gaal iyo islaam wax la yimid ma jiraan. Dadka aan diimaha haysan xataa lama imaan. Waxaa naga dhuntay bini aadamnimadii, qofka bini aadamka ah ee Ilaahay uu geeyey meesha ugu sareysa, qiimihii uu lahaa ayaa noo muuqan weyday. Waxaa noo muuqan waayey qofka bini aadamka ah xooggiisa iyo maalkii uu asagu uu lahaa inaanu ku xadgudubno inay dembi tahay waa noo muuqan weyday. Waxaa noo muuqan weyday in qof kula dad ah ama Soomaali ah aad yeesto oo tiraahdo kanna waa reer hebel, kanna waa midgaan, kanna waa tumaal, kanna waa aji, weird things oo yacni adduunka aan laga arkin la sheegtay, oo qofba wax yacni dadkii qof salaadii kula tukanaya oo kula af ah oo shaqaysanaya oo aan ku dhibayn la dulmiyey oo dulmi lagu sameeyey ayaa dhacday. Waxaa yacni imaatay in waddankii iyo micnihii waddananimo yacni nationalism waxa English lagu yiraahdo ay noo yacni ay ka qiimo badnaatay shaqsiyan, oo qofku naftiisa haddii uusan waxaas uusan ka arkin waysan qiimo la lahayn. Wax qiimo ah inaba khayraata aysan la lahayn, oo qofkii inuu naftiisa wax u helo oo asagu uu noolaado oo asagu uu qurux badnaado oo asagu uu lacag yeesho oo asagu guriye qurux badan u yeesho gaari ugu dambeeya wato oo laga daba yaaco uu ka doorto everything else, laakiin caqli xumadiisa uusan fahamsanayn intaasoo horumara inuusan samaynin haddiisi dadkiisa ama waddankiisa uu baaba-san yahay. Because tomorrow ka maalin haddii maanta waddankaagu uu qani yahay, dadkaagu ay yihiin dad horumaray, maxay ahayd waxbarasho taalo, aqoon taalo, shaqo taalo, kala dambeyn iyo cadaalad ay taalo, inaa adugu nolol fiican aa helayso. Laakiin intaaba markii aad ilowday sidee adiga bal aqli xumadaada sidee meel fiican adig ku gaaray ama wax fiican u noqonaysaa. Think, aqli lama samayn, lagama fekerin. Waxaa dhacday marka intaasoo sano oo marka yacni waxyaalahaas aan hadda taabtay iyo ka badan
يعني هدرتان انا انت عبل كارينين ان 20 years كاس لو كلا جري ادكي دي بدها قالي مركب يوم ماشي او تغي ايو كمي نقضي دادكي عربات تغي 20 years كي المي كل شيء كما عرب واي يعني ايه يعني ايه اكو هايان دادكي مريكا يميت اما نورث امريكا سو قلي و امريكا this is life بلو قلي this is how everyone او نولي اي اقاما كالي سمستين لقضا كالي اما لقض دي سوماليغا اهيد وحالاقا يابا هل قف كمركو لبس دح سومالي دو لبا انجليش انو كرح درو هل كاس دخن عصبان وغا سو بحي عرباها كوي تيغا سيدو كالي كينيات تيغا سيدو كالي وحالاقا يابا ان انتا سو ودنو كالي دون سومالي كونو لدي ميل سو كانو اسن اسفهم بوايان وحاصل انو بحاك الدنبي بلان لانتي اما دادكي وحقردك اها اني فهم وايان ومدكس يعني ومدب بدن باجري ومدكس توحا لغو باب بيي وحال السمي دادكوذي ايا لك لصرفتي دادكوذي ايا لك لدادي دولده دادكي وحق قبضك اما وحقردكوذي ايا لك لطوري كالا دنبينتي اي عدال ديبا لغو باب باب بيي دادكي مركا وحا صوهري ان على شوط الشقيستيال اه وكلية كفكرة عي نفطوضة إيا إنتي قد عي أو كونفيوز أه أو ورير قد عي إيا إن مالي وحكا قبطلع أيان أوكال قيب سمي دين تكوي حتى يعني دين تي دكي مسلم 100% مسلم أنا هي الأهل ناو وحي سوكا لديليا أدوغو وحتى هاي تكفير أدوغو وحتى الشباب أدوغو وحتى ايا لا سوكلا بابين ايا ودينتي هذا الشيء وح الهي ابورتي او لسكو فهمايو ما جرتو دادكي مركا وح غرادكا اها اي هذا دادكا دولتا كسوقا جوو كلاتو ان تشاين وح كوصوبرتي ان عربت وح كوصوبرتي ان امريكا وح كوصوبرتي ان وح كوصوبرتي وح كوصوبرتي استراليا ان وح كوبرتي ودنك وح كوبرتي مين ان وح كوبرتي افريكا وح كوبرتي دادكي مركا اوغو قفل وماشي وح كوبرتي دقن كذا ايو لهانايا هنيجي مريكا مركا وحكو برتي وحبر الشذي حساب هذا A E B C لسكول فنايو ولا قصي نانكرا لكن بالشك استقلقن كذا أيا وحا أي سامين كويلتا أقونتيس هدي أنا جو مركا أنا رب وحنا حكومة ضد كان حكومة يو وإنا نفهم سنة هاي دقن كذا أي وحا لقو وحا أي كنو ليهين أي دقن كذا أي خسدي أوكلا دمبيان أي كي دقيستان أنا هذا مرك ما ضد أنت صار حق قالوا أنه هاي شام عدا مريك إنه قصوا بحي إن أنت صار صنع يعني كسر شقيني يي ودن كي بقصون وحبان ربعنا كقبطه وصدي قاب كي مريك وحلو قا بنجري عاد أنت صون لحد يقول صحرت أصلا فريست أترى وحبان سا أصلا مين يا تتك عاد مرك وح لسه مين يا سام هوش أكو قبنيس أم هوش ألا قبنيس do they understand you وحكو أركايان قف يصيا وحكو أركايان قف يعني ضد اسكو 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 مال اهين بكو اركايان اميس فهمين سو ارنت مركه ماشي تعال وحواي ضدكي ان اسكو سيم بيج نقدان ايا لو باهي ضدك مركه ودا شقينا هاي وحفيسك ودا فدي هاي قف هدو كبرتي اسك داف مال كلاتا ودنك هدو كبرتي كان كاي وح كبرتي مركي سلي مادان كان دقن كي كاي ولا إيمانية كان دقن كي سومالي ولا إيمانية ميس كم كأسل صفرستان وح ما بيسلا فهم أيان because وح كلا دون خبرة دو دي وح كلا دون إن وح كلا دون إن دقن كي إيو إن their daily life كودي نورش normal وح normal كي وركين أيا كلا دون وقتي أنا أيان دخل سو أنت كي سومالي أنا قفنا لها اللين وعاد قلو غينا يا أيا قفل بوحنا يا كبرا ما ودن كيكا كي إمات أبايو ما داخن ما صعد كيكا ما نركسا أقول لبي سنايبا يعني والو قرانا يا أوريدي وحواي قفكاس أوريدي ودرنسيا إنا دن دكي كمدين إن مركا وحا سؤلن مركا لأسكو سو دو دوبو وحا قرال لغسي مي مجرتو قفكي ربا حتى إنو درسو أما فهمو أما برتو أما وحكا قبتو ما لو أنه قد مهليه
wax taariikh ah oo qoran oo uu noqon karo qofkaas ma helayo. marka waa ayaan daro waxyaalo badan ayaa runtii igu soo dhaca, mar waa calool xumo ayay igu noqdaan, mar waxay igu noqdaan yacni I don't even know how to express that because waxaan jeclahay dadkaygii iyo waddankaygii inuu noqdo waddanka ugu wanaagsan, ugu quruxda badan, ugu sharafta leh inuu noqdo. Laakiin dadkaygii dhib baa haysta, dhibkaasna waxa waaye over 10 years ayaa cadaalad darro ka socotay iyo ka badan. Ugumaysi anagu aan isku ridnay, dadkeeni aan yasayno, caloosha shaqiiste aan noqonay, nafteedii aad ka hormarisay, yacni aad wax walba ka hormarisay oo waddanka hadda anaga aanu ku noolnahay ee America, waxaa qof walba kala qiimo badan, naftiisa waxaa kala qiimo badan waddankiisa iyo magaca waddankiisa, nationalismkiisa ayuu ku dhimanayaa meesha anaga taa aynoo muuqan. Waddankii la kala gadanayo meel kasta oo waddankii, yacni waddan fiiri ah ay ku taalo badii Hindiya, waddan ay ku taalo badii gaduudneyd, yacni the Red Sea ay ku taalo marto, shabeellooyinkii ay maraan adduunka, yacni natural resources marka la yiraahdo, saliidu yacni carabta haddaysan ka badnayn kama yara ku jirta, macdantii ku jirto, qudaartii taalo, maxay ahayd hawadii ay yacni taalo oo wax lagu siisan karo aysan jirinin, nadiif ah oo kiimika iyo balaayo iyo qashin aan lahayn ayaanu haysanaa. Waxaa isku keen dagaalaya wadamadii adduunka, waxay isku dagaalayaan siday ku heli lahaayeen badaas. Malaaygeenii ayaa waxaa lagu guranayaa, waxay ku guranayaan shabak ay ku guranayaan, daqiiqa daqiiqda ay ugu guranayaan. Waa ka dharlaanahay oo waa ka gaajaysanahay oo macaluusha adduunkaana haysa. Ilaahay amarkii waxaan ka yaabay ma arkayno waxa ilaahay nimco una siiyey. Xadiis allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay may aayad weeye, lain shakartum la aziidanakum, haddii aad allah ku shukridaan oo ilaahay aad ku shukridaan ilaah wuu idiin ziyaadinayaa. Ilaahay intaasoo nimcana siiyey uma shukrino. Waxaa kaleeto oon ka yaabay dadkii waddanka joogay 20 years-kii miyay wax baryayeen. Waxaa arkaysaa qof lacag leh oo dukaamo leh oo guryo leh oo kaa lacag badan oo kaa bahalkiyeysan oo marka yacni adiga 24/7 lacag kusoo weydiisanaya, intaa ii soo dir, inta adiga waxaa laga yaabaa biilkaagii iyo kiradaadii inaa yacni ya allah ku bixinaysid. Marka qofkii gaajaysnaa eed og tahay inuu dhiban yahay, qof curyaan ah, qof meel yacni aan ilmo yaryaro fara badan haysta oo wax ku filan aan lahayn, laakiin qof kaa dukaamo badan oo kaa qurux badan oo kaa baawuur badan oo kaa shaqaalo badan oo maanta kaa magaciisaysan ayaa walaalow gacanta horsanaya, ma gacanta ku horsanaya oo dadkii gacanta u horsanaya. Waan fahmi waaye, iimaan ma jiro, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa dadkeeni haysta. Marka allah subxaanahu watacaala markuu intuu intaa ku siiyey uu ku yiri lain shakartum la aziidannakum, haddaad shukridaan ood ku mahadnaqdaan ilaahay waan idiin ziyaadinayaa buu ilaah ku yiri. Haddaa arki weyda ka war oo aad maanta dhan aad sheeganayso dhibaato inaad qabto adoo waddankaaga ku nool oo ilaahay xoolo ku siiyey oo qurux ku siiyey, oon ilmahaaga uga baqayn gaalo iyo balaayo kale inay kaa noqdaan ama inay yacni ay kaa dhumaan aan ka baqayn, waddankaaga dhex taagan ayaad dhib dareemaysaa, ilaahna kuma shukrinaysid. Waxyaalaha waxay ka mid tahay ayaan darada ah oo loo baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo. Waxaa kaleeto aan rabi inaad la shargarayo, Cabaas calayhi salaam ayaa waxa uu imaaday Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam,
نبي محمد وحير صلى الله عليه وسلم إزهد الدنيا أدونك إسكغتك الله إياكو جعلانا واسهد ما في عند الناس تدك وحق عنتو ودكو جرنا إسكغتك تدكا كو جعلانا أدونك وها نور بري إسكغتك أدونك هالويري هاسكو غالب حد بو أردن تدك وحق عنتو ودكو جرن حبري تدك وين كو جعلانا وحي يردون على وسكو كوبي أدونك إنو يهي وحان قيمة لهين إلا ببريا تد إناد قعان أوه ورستنا مقا عاقي إشرفتها لأمباكو بابا إيسا وفرصة قفك بين آذنك وإنو درين سيهي نلوش هذا وحا عنيسي وحا عبيسي إيماش لمرس إله أيا قري ميل أيا كقري عد بنو آدمئة أو يعني كلبي كده أما كلب كو جيسان كرتا أصغن ألا كو قرين مجرتو وحان لغو قريني هلي ميسي وحي لغا قرن عدك لغو قرن عدي مكا قادرسو دمان داد كولالا هاي كجرة اي ديجي سنية وحا قفل بقون نغامي ده رق اي دمر وكساري واجب سيدان ما انتو هرابو شاقي your life comes first عدي ومركا تالا هاي جسو oo in life kaaga allah aku xirto oo xaraanta iska ilaaliso oo bent iska ilaaliso oo dadka sida dadka inaadan yasin ee dadka ay ku siman yihiin ilaahay aktiisa waxa u dhaw kiisa ka cabsanaya qabiil kastana ha haw haddaadan alla ka cabsan midaad qabiilkiisa yasaysay oodan qiimo u samaynin oodan sharaf aadan u yeelin oo aad u aragtay lugtaada inuu ka hooseeyo ayaa laga yaabaa aakhiro inuu jannada ku galayo adigana aad adaabta gelisid waxaan fiirsanahay aabe curyaan ah oo labadu u shaqaynaysay qaraxay ku dhinteen Why? waxaan fiirsanayay hooyo gabadhii ay wax bartay ee maantay markii ay qalin jabisay ee nolosheedii ay wax tari lahayd nafteeda ku weyday waxaan fiirsaday reer hal qoys ah oo afartii xaasaha intay israaceen afartoodiiba ay ku dhinteen oo meesha ay ku soo hareen nimankii إيه أنت سو عياله حفير سنة يا أبو صدن الماء ودلاي وكل غدة يسو مقدعة كتري الماء هتشير شنطة سنة كير لبدا ويل إيه دكان كي هو يد كسو قرطي حراجي شركة أو جبتي كسو قري أو كعنت قوة ده بل بالله عليكم وإذلابا لكل داري دك كدم بايا اي كلا صومالي دا اي سكسي دا اتهين اي كلا صعو دا اي دن دريمين اي انتقر اسكو قرحيي تدك ساقو غالي وحولو دي بابيي وقريهي بابيي او انتا صو بن آذن نفتي كقاضي او انتا صو ريري انتا صو المود اوهن اي على الحنون كوري دي حقو صعو دا
ما انت بوصاصني بس مقرحي نصيب وناك كل جلس ايا ايقا الافطي ايو وحي بلنك وقرحي نندير وحوقا وقروح بضن ورق اذي خبضن اسنه ان كان وحباك قلدن وينك اسقرحي محوك انت ما انت محوك تغي عاو قبر ورق ونغو خسايا محاو ونغو خسايا محاو وقا جوابيا إلهي هرتي السمح وقا جوابيا dadka jecel xasilida xasiloonid la dir ka dadka yiraahdo oo markasta oo wax yar oo ifteena la arko qalalaasaha kicinaya oo miidiyada taagan oo social media taagan oo fiidiyooda soo duubaya oo dhalinyarada kicinaya oo gabayada beenbeenta samaynaya oo ka raadinaya halkaas qalalaaso inuu ka dhaco si uu naftiisa wixii calooshiisa u shaqaystanimadiisii ahayd وح كل نقطة حقوق صعدة بالماش وصعدة هلا كده ده يعني والولا على ياله وحن فهمي واي إن كارتو ماشي إنك هاي صدق ورقفك مركو ريبعنه أما قف مسلم أه وإنه ولد قالمه كنت لقله إله سبحانه وتعالى القرآن كسبحه كله يعني أي حرب يقول جرى قف إلهي حرب يقول جرى ما دقى يا قف كاس ما دقى يا كان بين تشيقى يا ما دقى يا كان صبحي انتبه الميسة حرام تقوقو ذنيا نيو دقى يا kan raba kaliya inuu noolaado oo ilaahay asagoo ugu xisiyay gurigiisa marka banaanka irka looga baxo oo banaanka la istaago lagu toogsanayo oo xataa saa u fiirnin ma degaya qofka miyuu degaya qofkaasu miyuu degaya waxaan kaloo fahmi waaye dumarka hooyooyinka guryaha fadhiya ee ilmihii guriga ku haya ee odagii guriga ku haya ee kii isqarxinayay dharka u dhaqaya u laalaabaya aan ogeyn ama hadday rabto og ninkii maanta soomaali isku qarxiyay hooyaa dhashay aabaa dhalay reer buu ka soo kacay sax aaw waajibkii ka saarnaa inay ka reebto xuma inay ka reebto dad in la baabi'iyo inay ku wacyigeliso maxaa u diida hooyadaas waa ayaan daro su-aasha meesha taal soomaaliya waxaa weeye sidee uga baxnaa dhibkan intaasuusan na daba taagnaa oo na baabi'iyey oo aan ilaa hadda la noolnahay oon meel u gaari la'nahay oon horumar u samayn la'nahay oon asaageen uga harnay sideen uga bixi karnaa caqligu ma shaqayn la'yahay maxaa ku dhacay dadkii wax garanayay maxaa loo la'yahay shan qof oo inta miis wada fariisata wax isla fahanta wax isla saan qaada wax bedela ka adoonka dadkii samayn jiray meeye dadkii xishoonayay ee wax isku falaayay nin walba qol buu ku dhuntay dadki intii kala soo hartay d
dadku isku xifrad maaha, isku aqoon maaha, isku fahan maaha, isku balaaqo iyo isku kartina maaha. Sida farahaas aysan u sinayn, ay dadkuna aysan u sinayn. Maxay ku dhacday marka in dadka majoritygu ay noqdaan ama isku mid ah ama si u fikir, isku si u fikira? Maxay ku dhacday in dadka ay kala shaandaysan yihiin? Kii shiikh ahaa iyo kii shariifka ahaa, kii macalinka ahaa, kii askariga ahaa, guri kasta oo Soomaaliya isku si baa looga nool yahay. Cunuga aabihii dhaktarka yahay iyo cunuga aabihii uu jirigaanka dhaamiyo waxay leedahay isku si baa looga nool yahay. Dhaqan baas oo meeluu ka imaado la garanayn, oo saan ku tilmaamo ma garanay, baa looga wada nool yahay. Cunug kasta oo Soomaaliya iskuulada hadda ay dhigtaan oo kale markaa tagto waa isku wada si, waa isku wada si, waa isku dhaqan, waa maxay ahayd gabadhaag islaan cadaana wiigii hore ila socota waxay ku tiri iskuul Soomaali ahoo maamulkuna Soomaali yahay baa ila soo hadlay oo dhib dareemaya oo ilmihii kala hagila oo maxay ahayd maalin walba dagaal iyo dhibaato uu ka jiraa. Ilmihii way isdagaalayaan, way isqaniinayaan, candhuufa isku tufaayaan, macalinkii ma dhageysanayaan. Yacni maxaa qaldan? Dad badan ayaa waxay dalbanayaan. Sulbamada oo salaamay. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal soo dhawow. Waan dhegihay iyo warramaseed tahay oo caafimaadkaada ka hor. Wallaahi waa la fiican yahay walaal, dad badan baa ku jira. Maxaa aad ku darsan lahayd programka? Caawa tuubiga muxuu yahay horta waa gadaal baan kasoo gaaray moogta adiga oo online mugaana mar walbana waan update kareya moogta onlinekaada moogta. Wallaahi waa general wacyi ah waaye oo aan uga hadlaayo dhibaatooyinka wadankii ka taagan, dadka qaraxa sameynaya, dhibka ay dadka ku hayaan, iyo Soomaaliya intii sano oo lasoo qaxaayay, iyo intii ka horreysay marxaladihii kala duwanaaye wadanku uu soo maray. Cid wax ka qortayna inaysan jirin, cid wax ka baratayna inaysan jirinin, cid yacni ka shidaal qaadatay oo wax ka bedesha, yacni wixii soo maray waxyaalo badan oo waxaa jira dhibaatooyina wadankaasi soo mara. Waa inaan qofku ka bartaa wixii wanaag ahaa iyo wixii inuu qofku ka bartaa wixii wanaag ahaana qaato, wixii aan wanaag ahayna yacni uu ka tago. Midkeena anagu maanaan samayn. Aqoon-yahamiinteen wax ma qoraan, dhalinyarada meel bay ku baaba'san yihiin, adduunka afartiis jahana ku jirnaa. Dadkii xishoonayay ee wax isku falayay way dhumeen oo way dhunteen. Dadkii aas leedahay qofkan aakhriya adduunba minaa waxna kama rabana waa u taagan yahay. Marka caam ahaan baan ka hadlayay walaal, wax gaar ah oo program specific gaar ah kamaana hadlay. Horta u nawaad mahadsan tahay sidaad ka dhawaajisay, waana arrin aada u wanaagsano ummadda bulshada maaragtay waa arrin aada u fiican. Qofka bini-aadamka waxaa la rabaa inuu bulshadiisa wax wanaagin la qayb qaato. Barnaamijkan aan mar walbana update waana ku update kareya, waana ku taageersanahay because waxyaalaha ka hadasho waa waxyaalaha dadka ummadda soomaaliyeed ay ku digooda anfacayso. Ani ahaan qadar ahaan marka, laakiin maadaama aan dadka siyaasadaha daneeyay, siyaasadaha ma galo, xisbina ma taageero, laakiin waxaan aniga si shaqsi ahaan anigaan aaminsanahay maadaama in weligii Soomaaliya maan arkin, laakiin Soomaali waa nahay, magac Soomaaliyeed anaga qof maadino Soomaali anahay, inta badan qurbuun baa joogay, laakiin nin walbana fikrad buu leeyahay. Ani fikraddan aniga qabo waxa weeyaan horta dadkan waa dad Soomaali, waa dad hal luuqad ku wada hadlo, waa dad hal diin ka dhexayso. Maanta wadan kalena kuma soo duulina, waa ayagunba isdilayaan, qof kalena ma dilahayo. Waxaan dhihi lahaa horta intii dhibka wadooyada ay dhibka joojiyaan baa horta ka qurux badan. Wadankana in nabadda lagu xasilooniyo aada u qiimo badan.
sidaan aniga jeclahay. Soomaali waqtigii colaad way soo dhaaftay, hadda waxay rabtaa soomaalinimada in waxaweyaan waxa qabiilka laga tago, inay soomaalida midowdo, baa taasun baa hadda waxa wanaagsan ah. Midda kale fikradeydana waxa weeyaan, horta dowlad haddii la yiraahdo way dhalanaysaa. Dowladdu waxaa dhisi karaa shacabka, shacabkana waxaa soo raacaa waxaa la yiraahdo, waxaan ay dhihi jireen odayaal dhaqameed. Haddaad ogaal dhaqameed waxa la yiraahdo yaa jiri jireen, odayaashaa talini jireen. Marka dee wadan hadda reer walba oday baa ka talini jiray, oday dhaqameed baa jiri jiray. Marka hadda waxaan filayaa dhalinyartina inay odayaal dhaqameedkina ay wixina ka qaateen darajadii dad talini jireen inay yiraahdeen waan talinaynaa. Meesha maaragtay culummadii ayagana kii macalin dugsiga inuu siyaasad ku daratamayo, kii macalin iskuula inuu siyaasad ku daratamayo, hoosha way qasan tahay. Marka haddaad macalin dugsi tahay, macalin dugsiga waxa weyn waa inaad dugsiga iyo maaragtay ilmaha waxbarashada qur-aanka inaad waxyaa shaqadii lagula talagalay inaad gasho. Marka nin walba siyaasi uu noqday, kii macalin dugsiga ahaa, kii ardayga, nin walba wuxuu ku takhasusay Soomaaliya. De waxaweye nin walba calooshiisu u socdaa, gurigiisu u socdaa. Marka waxaa lihi ummadda Soomaaliyeed, waddanka nabada lagu xasilooniyo, waana soo dhaweynaya mawluucaad ka hadasho mar walba. Aad baan ku taageersanahay walaashan. Meeshan waddan qurbo waaye, ilmihii duurkay galeen, intaas baa jeer ku jirta. Soomaaliya iyada qaar badaha ku dhamaadeen, qaar qaraxa dilay. Marka wallaahi Soomaali way iska layacan tahay. Ummadda Soomaali meel walbay joogaan ku dhibaataysan yihiin, qurba iyo meel walbay ku rafaadsan yihiin. Marka wallaahi waxaan dhihi lahaa ilaahay hanoo gargaaro baan dhihi lahaa. Mafahantay? Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalo. Marka walaashay, marka mic aan ku siinayaa, fikradaada waa dhiibani kartaa. Mafahantay? Aad baan u mahadsan tahay walaalo. Dad kale taa raba iyagana inay sheeg yani information ay iguna nolol share gareeyaan. Waa mahadsan tahay fikrigaagana, waa soo dhaweynaya insha allah. Alright, thank you my sister, thank you my sister, aad baa my sister, insha allah hoosha nafsi. Walaalaha dhammaantiin waad ii maqlaysiin. Marka waa fikrad waxaa iiga soo baxday walaalka hadda hadlayay, mid in ay wanaagsan tahay odayadeenni in loo noqdo. Waxaa jiri wax la yirahdo xeerka qurca. Xeerka qurcu wuxuu ahaa yacni waxaa la yirahda restorative oo kaleeto ama mediationka. Wadan qabiil kasta ama faamil kasta ama cid kasta oo meel degan ama region degan waxay lahaayeen dhaqan ay isku fahmaan. Waxyaalo waxaa jiray ceeb ah oo laga sarigto oo wadankii ceebka ah ama dadkii bulshada dhexdeeda ceebka ah. Haatan wixii ceebta ahaa iyo wixii aan ceebta ahayn waa isku qasmeen. Social media ama videoyadan ama lifekan lagu jiro ama maxay ahayd facebookan wax badan buu qaltay. Anagoo aqoonteeni iyo maskaxdeeni iyo knowledge keeni about technology uusan weli meel fiican gaarin ayaa halmar waxaa soo baxay social media. Dadkii oo dansan oo intaasu sana dhibaato ku jiray oo qax ku jiray oo rafaadsanaa ayaa waxaa soo baxay social media. Social media markuu soo baxay, waxaa dhacday in gabadha baadiyaha joogta iyo wiilka geela la jooga iyo kan Mareykan jooga iyo kan China jooga iyo kan xamar fadhiya iyo kan Kismaayo jooga iyo kan ku jira xerada dhadhaab iyo Liboy ku jiraay inuu sos Facebook ugula jiro. Waxaa marka dhacay dadkii dhibaatooyin aad u fara badan inuu u keenay. Gabdhihii ay caadi ka dhigteen waxyaalihii ceebta ahaa, waad arkaysid gabar yar oo soo dhar dhigatay oo dhaqan kala wadata
oo meeshii ku jirta oo soo gelinaysa masuuliyadeedii u qaban oo soo gelinaysa iyadoo yacni waxyaalo waxa waaye Snapchat oo kaleeto gabdhaha waxa ay sameynayaan madax ayaa ku wareegaya wiilashan iska badhaafta waxaasoo dhan marka waxaa keenaya dhaqankii ayaanu ka fagaanay odayadeenii iyo dadkeenu waxgaradka ahaa nin walba waa aamusay because bad kaa badan iyo biyo kaa badan bahe way ku harqiyaan naftooda u yaabeen marka waxaa looga gudbi karaa wax iisiya maaha wax iisiya maaha dabar adeeg gaar ah aqoon-yahamin gaar ah dad ka tegay inay yacni ay naftooda lifekooda inay meel u gaaraan ka tegay oo arrimahan lama badiya arrimaha wanaagga ah badiya oo maxay ahayd ayaa loo baahanya xeerkii qulca wuxuu ahaan jiray odayaashu intay isku yimaadaan inay ka wada hadlaan dhaqanka inay ka hadlaan waxa wanaagga ah hadduu qof dhibaato ama wiilya u dhibaato keeno in halkaa lagu waaniyo dib maxay ahayd ayay ma jirto hadda nin intaasoo oday inta meel fadhiisato ay waaninayso la fadhiisanaysa meel ay qabanayso ma jirto nin walba wuxuu kuleeyahay free life baa ku jira adduunku wax free ah ma jiro waxa naar iyo janno loo sameeyaba freedom inuusan jirin because waxa weeye jannada waxaa lagu siiyey inay ku xukunto oo wixii qalad ah ay ka ilaaliso ayaa jannada loo sameeyey haddii aad diido soo maa cadaabtaad ku waraysaa adduunkuna waa saas wadan kasta wuxuu leeyahay ruul ayuu leeyahay wuxuu leeyahay sharci law and order ayuu wadan kasta leeyahay bal adigu adoon gaaray aqoon orodo freewayga gal meel amarta laguma arkaayo daaqadaa ka baxaysaa wadan kastana waa saas sharci ayaa adduunka kala celiya waxaa jira wax la yiraahdo dulmiga dulmi waa dulmi qarsoon dulmi waa dulmi muuqda dulmi waa dulmi aan loo arkin inuu dulmi yahay oo dad aada dulminaysid oo waxaad gudbaysid ayaadan ogeynba inaad dulminaysid inta saas la sameynayo ee xaqirkaas xaq dad kale xaqiraayo u jirana oo qofkii dhibka loo geeyey dhibkiisii boogtiisii la taaban ee la rabo asoo boogtiisii ay meeshi ay boog tahay in korka laga dhoodhoobo it's not gonna work ain't gonna work because boog kastaaba waa in gudaha la tagaa oo qashinkii malaxda laga soo daadiya oo inta faashido la geliyo dawooyin la mariyo la dhadhayo oo ilaa ay kasoo ururto ay ka bislaato ay ka fiicnaato ka engegto waa in saas lagu hayaa laakiin wax la dhoodhoobaayo ma shaqaynayaan maanta ilmaha 30 ilmood ama 7 ilmood ee aabahood lala tegay qaarkood hooyooyinkood hore u dhinteen maxay ahayd cid iyo dembi ay geysteen aan garanayn dulmi baa loo geystay dulmi baa loo geystay dulmigaasna waxaa ka dambeeya shaqsiga maanta isqarxiya kama dambeeya waa ka dambeeya laakiin ogow waqti dheer oo dadkeena aqoon yahamiinta iyo culamaaudiinkeenu ay ka aamuseen ilmahan iyo dadkan wax baabi'inaya oo kacdoon laga sameyn waayey oo maalin walba inta la isqarxiyo laga aamusaayo ayaa keenay dad badan ayaa ku fiirsaday oon ka hadlin dhib kasta oo yimaado culimmada in yar moogii kama hadlaan culimmadu waa inay tusaan dadka waxaan inay xaraam ay tahay diinna aysan ahayn ee qalad ay tahay culimmadu way ka aamustaa magaalooyinkaan joogno intaasoo masaajid ku taala intaasoo masaajid ayaa ku taala qaarkood yacni nin walba masaajidu meelo fadhiya masaajidada dadka galaana 10% oo dadka meesha degan kuma waa ka yaryihiin dadka intiisii kaleeta banaanka ay ku jirtaa
dhalinyaradii banaankay joogaan. Wadaadadu lama jaanqaadayaan dadkan dhalinyarada ah ee adduunkan casrigan ku nool, ee sistemkon sistemka bedelan bartay, ee dadka kale wax ummadaha kale wax la qaybsada, ee waxbarashooyinka ku jira, ee technology-ga cusub la shaqeynaya, wadaadadu lama jaanqaadayaan. Wadaad kasta 40 sano ka hor wixii shiiqii Soomaali jooga u soo dhigay ama qaabkii ayuu haystaa. Tafsiir baa lagu akhrin baa lagu leeyahay. Qul waxaa tiraahdaa huwa alle, hase ayaa maanta ku haynaysaa. Ma fahmaysid? 30 juz ayaa lagu xifdisiinayaa, micnihii ma fahansanid? Waxaas dhan maxaa keenaya? Dadkii isku jaan ma aha, laislama jaan qaadayo. Dhalinyaradiina adduunkan yaa waashay ee yaacayay la haystaan, culummadiina iyo dadka waxgaradka ahaana mid aamusay iyo mid intii isaga fikirkiisa ku aadanayd ama fahmaysay meel yar la galay ayay noqdeen. Waqti dheer weeyaan waxyaala badana waan ka hadlay. Programkan waa iska wacyi caama, program cid qaas ah quseeya ma aha. Waa program aan jeclahay nafteeda iyo naftiina dadka walaalaha ah, wixii ana Ilaahay uu iga garansiiyo inaan usoo gudbiyo. Dhibaato kastana waxa waaye dadku iyaga ayaa isu keena, gacmihiinu waxa ay kasbadeen, iyo dulmigii aad isku hayseen, iyo beenti, iyo daaci, iyo maxay aad xasilooni la dirirkii, iyo horumar la-aantii, iyo selfishnimadii, iyo intii waxaan isu keenay ayaa halkana dhigay. Ilaa qof walbana uu dib u fiiriyo tallaabada uu qaadayo. Social media maanta haddaad gasho Facebook, dad baa waxay soo qoreen, wax Allah iyo waxay rabaan bay soo qorayaan. War hadalkan aad qortay dad miyuu isku soo dhaweynaya? War hadalkan aad qortay faa'iido miyuu keenaya? War hadalkan aad qortay dad gubaya shar miyuu wata? Wanaag makaa soo galaya mise xumaan buu keenayaa? War hadalka aad qoraysid ma laga yaabaa laba qof inay qoorta isaga jiraan? Adigiyo marka saas og, adoon ka fikirin hadalka aad qoraysid, adoon ka warqabin tallaabada meeshaad dhigaysid, adoon ka warqabin jidiinkaaga waxa aamarinaysid. Haddaad ka warqabtana aan kala jeclayn, sidee rabtaa wanaag inuu ku dhaafo? Sidee baa rabtaa waddan inuu ku hormaro? Qofku naftiisa xukumi kara hadduu rabo waay. Dii tilaabo aniga maanta aan qaadayo aana dhihin alayle tilaabada aan qaadayo maxaa iga soo gelaya, maxaa faa'iido ah, maxaa khasaare ah, dulmi cid ma ugu geynaya? Yaan dulminaya aada dhehen deed ku dhaqaaqdo oo tomorrow intaasoo qof ay ku halaagsanto jid qaldan ma furtay mise maada furin? Haddii wax wanaag ah waxbaa rabtaa inaad samayso, waxa aad samaynaysid haddii intaa fariisad aad dhahdo tilaabadan maanta aan qaadayo maxaa iga soo gelaya, oo aad ogaato waxa tilaabadaas inaysan kaa soo gelayn wax faa'iido ah, oo aad iska dayso Ilaahay wax ka khayr badan buu kugu bedelayaa. Haddii laakiin aadan iska dayn tilaabadii intaa qaado intaas qof ay ku halaagsanto wadada aa furtay ilaa ay qiyaamaha adiga ayuu dushaad ahaanaya, maxaa ku wata marka? Wayandaro, wallahi alcadiim wayandaro. Tilaabadaada xukun, oo hadalkaaga xukun iyo qowlkaaga. Haddii aadan xishoonayn waxaa rabta samee waxdiis. In lam yastadic fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonayn waxaa rabtid samee.
مال كلا نمحيه فليقل خيرا او ليصمت ورأما خير كو هضل اما بس كبا امس بعد خير كو هضلين امس هذا ده حشونين وحارد السماء دين تنو ما بنصيحه وي دين تنو وحيسن كهالين ما جرتو اللي سوانيو إن وحدة سوشيغو إن لك لحشوضو إن قفكو ويس حسابيو إن دولميغو لجوجيو إن أغوانتا لغا حشوضو أو حولو هذا أن لطابن إن هورو مركا لغا شقيو إن فيدنا لا بابي إيو إن قولكا أدك أدكت إن يعني تنعكست والغو قري أو والغو سيي لكن وحن واقع قبن ويدي You don't care. تي هاسا كجرينا وليجين يا علينا سومالي ما انت شرف حمضة هاسا تكبي حميس كوز انا غا اسقليني الا انا غو انو بدلنو قابكي ان وحي انا غو انو اسقليني الا انا غو دريقة دي انو هاسني انو بدلنو او وذيقة كالو عصب انا لا صبحين توذيقة داسا كجرينا نحنكو بدلي كرنا شاقسي كستا سومالي انت سومليون واي قفل بقى كامل الصومالي إنه نفتي سوحك بدلو أو دبع عدي سبدلو أو أخلاق لي سبدلو أو شرفتي عزيجي سفيريو أو دين تدب ونقضو أو دول ما يكعرو أو بين تدايو أو حنت تدايو أو حرق ديك تدايو أو تقيانة تدايو مركز سانك بحينا انت كلوة كجرينا لا لا كجرين ما ديكرا الآن يسان إدكارة أو أن هوشان أوضو مجرتو شخص سيجارة أو أن دولميها أيام يعني كتل ماميو مجرو وصوم علي ولم أنا كمدة إنا وحكا بدل لنا وأرين ونكسن وناجي ناس كوشاك لنا وأرين ونكسن حما إنا سكرب لنا وأرين ونكسن حقا إنا استوسنا لنا وأرين ونكسن الله إنا سكبر لنا وأرين ونكسن وحاصل لنا وحاول ربيعي كرنا مركي قفل به ولج على هذا نفتيس وحاول أركي لج عليها نفت هذا وحا لج عشا وانا ولا لك لج علاتا كليه عنا إنا ذا نقن كليه إنا ظهر مرئي قروح يالتو إنا ذا نيلين إن هر مرك ولا لك أو هر مرك ويا مربتا بقاري قروح بضن بقوري قروح بضن نرى القروح بضن مربتا وأقلو مدكره wadankaaga markii war maro oo quruxdiisa soo noqoto oo maalkiisa iyo ilaahay nimcada uu siiyey anagu aanu gacmahayna kula soo baxno oo qof walba oo naga mida maantayto uu istiraax ku noolaado ayaa qurux iyo sharaf aad yeelanaysa inta laakiin dulmi uu jiro oo kii gudbilin istaba mid isku qarxinayo oo maxay ahayd ilmaheeni gaaladu ay kala waxaysanayso oo intaasoo luqad oo kala duwan lagu hadlayo oo intaasoo dhaqan la keenayo وقار اسكن نقدين ان لغرهون يال نقدين او مخي اد ويرشي غبدي عاد يعني كلا غرانين غبده غبدي غبده اسقبه يعني ويرل اسقبه اي كو ايمانيان شرف اي ستون ملي وحان اوغ بخي كرنانا وارين كلات وانت انك سو خلي دمانتين الى سبحانه وتعالى حق هنا تسو ودي قرا لها نسان ونق هلا كلا قاتو خير كا هلا كلا قاتو هلا كلا فائدستو إن قفل باب إلهي ميل بو حكمة كسيي قفل باب إلهي ميل أيو كسيي إن ديرات كسيي إن وحالك لفايدستو دي إنت نوح قردك وح فهميس إصومال نمدو كوين تهي إسلام نمدو كوين تهي وانا قدونا يا كعما أينو إسقب صنو إنتو قلنا وينو قلن كرنا دي لكن إنو كفر صنو وكل جاني دو متكلا وكفر صدو وحمانتا إنو كفر صنو أو إن dulmiga aynu isku fiirsano oo jahliga aynu isku fiirsano meel la gaari mayn oga bixi karnaa gacanaha anagu isqabsano wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh